haddaba gabadhaasi la sheegay in loo geystay tacaddi dhinaca jinsiga ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ka shaqeynaysay ayaa si wax badan aan ugu ogaano waxyaabaha ay sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda iyo waliba hay'adaha shaqaalaha ee Soomaaliland ayaa waxa wariyashayada TV-ga RTN ee magaalada Nairobi waxay u kuurgaleen arintaasi saldhiga daloodho oo la sheegay gabadhaasi in lagu xiray ayay tageen waxayna wareysteen taliyaha booliska ee saldhigaasi si ay wax uga weydiiyaan bal arintaasi iyo sida ay u jirto gabadhan waxa waxyaabaha la baahiyay kamid ah in nin kamid ah madaxafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland uu kufsaday balse sida aad maqleyseen ama daawanayseen way beenisay wasaaraddu haddana balan maxamed umar daariq mar kale ka codsado sheekada la xiriirta saldhiga daloodho iyadoo saacadihii u dambeeyay barkulanka ay ku kulantay bulshadu ee Facebook si weyn loogu faaqiday isla markaasina loogu hadalhay dhacdada la xidhiidhay inay ka shaqeysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo magaceeda la qariyay taasi oo la sheegay in fal dambiyeed ka dhana shaqada uu kula kacay mas'uul aan la carabaabin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland isla markaasina waxaa la sheegay in taasi in habeenkii xalay ahayd lagu xidhay saldhigga daloodhe ee degmada 26ka Juun ee magaalada Hargeysa telefishanka RTN ayaa isku dayay arrintaasi inuu wax badan ka ogaado isla markaasina waxaanu booqashay ku tagnay saldhigga la sheegay in taasi inay ku xidhan tahay waxaanu halkaas kula kulanay taliyaha haysta saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun Ismaaciil Geerdiiriye wareysigiina dhaxmaray aniga iyo taliyaha saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun waxa uu dhacay sida tan waa tahay daawadayaal 24 saacadood ee la soo dhaafay waxa baraha bulshadu ay ku kulantay ee Facebook si weyn loogu hadalhayay dhacdo la xidhiidha in la sheegay inay ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland taasi oo tacaddi ka dhana shaqada uu kula kacay mas'uul tirsan wasaaraddaasi waxaana maanta warfidiyeenada la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyagoo beeniyay arrintaasi inaanay waxba ka jirin waxaana xusid mudeed in inantaasi la sheegay in ay ku xidhan tahay saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun waxaanu isku daynay inaanu arrintaasi baaritaankeeda aanu galno isla markaasina aanu booqanno saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun oo hadda aanu ku suganahay isla markaasina saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun si wanaagsan loogu soo dhaweeyay taliyaha saldhigaasi dhamme Ismaaciil Geerdiiriye waanu uga mahadcelinayna sida uu noogu soo dhaweeyay isla markaasina aanu jecelnahay in arrintaasi iyo waxa ka jira aan wax ka weydiino marka hore taliya ku soo dhawo saldhiggan 26ka Juun waxaan tirsaday bishan 12-keedii bishii 3-aad 2020 ayaan tirsaday markii aan tirsaday gaashaanle kayse suudi arraale ninka la yidhaho ayaan ka tirsaday wixii ciidan maxaabiistii aan ka tirsaday gabadhaa la sheegaya ilaa shalay uu nala joogay kadib haba yaraatee xalaal wax ka jira oo gabadhaas lagu soo xidhay lagana sii daayay inayna jirin taliyihii aan ka tirsadayna awaan ii sheegin ka horna ayna jirinna xalay markay saacaddu ahay 7 iyo barkii taliyaha qaybta bariga ayaa noo yimid gaashaanle Muuse Xasan Kaahin ayaa noo yimid kadib arrinkaasaa loola yimid arrinkaasi waan guulna waa lana weydiiyey ilaa maanta waa lana weydiinayay ilaa maanta dadku saasuun buu mid kasta gabadha halkan ku xidhan ee xatarada ku xidhan ilaa magacaygiina aanan lahayn gabadhaasoo sawiro internetka laga hayo laba hayo ilaa hadda aan wada hadlayno xalaale wax ka jira oo saldhigga aan ugu imid ama intii aan joogay laga sii daayay maayaa jirto waa tahay taliya aad baad u mahadsan tahay warbixinta qoraalkaasi Facebook-ga dadka lagula wadaagay bulsho badan ayaa eegtay oo akhriday oo su'aalo badan iska weydiisay warbixinta waxaa ku dhex xusnayd in inantaasi magaceeda la qariyay ay ku xidhan tahay saldhigga daloodho ee degmada 26ka Juun waxaa tahay taliyihii saldhigga dhanba Ismaaciil Geerdiiriye bulsho badan baa warkaasi u dhagtaagaysa la xidhiidha arrinta inantaasi inay saldhigga ku xidhan tahay iyo in kale bulshada ayaa ku daawanaysa arrintaas annagana waa doon sheegtay inaanay waxba ka jirin fariinta aad u diraysaa maxay noqonaysaa fariinta aan u diraya bulsho weynta Soomaaliland waxay tahay ama ummadda islaamka aba inaynan xaq darrada lagu sheegayo saldhigga
لغو شيغايو اي مسؤولين تا حيستا اما اي حيستا اما وسيرتا نغطا اما وكارتا نغطا اما ملاحظة نغطا حبيراتين انو حلال وحكا جيغان بان تدوينها سومالي لانو شيغايو محمد عمر دارق RTN هرقيسة